warbaahinta madaxa banaana ayaa saaka shir ku qabsatay gudaha magaalada Muqdisho khaasatan beerta nabada oo ay kaga shirayeen xarigii loo geystay wariye Cali Nuur Salaad oo xalay laga dhex qafaalay gudaha magaalada Muqdisho iyagoona cambaareeyay xariga wariyaha sidoo kalena waxa ay fariin iyo baaq u direen dhammaan madaxda hay'adaha amniga ee dalka iyo sidoo kale madaxweynaha xukuumadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan aad ugu xunnahay oo si kulul u cambaareeyna xariga sharci darrada ah ee aan nidaamka dastuuriga ah iyo kan shariicada iyo kan caalamiga ah aan loo marin ee lagu la kacay wariyeheena agaasimaheena aan isku baahdanahay ee Cali Nuur Salaad ee sidii xaalay dawladda u dhaqantay wax laga filayay iyadoo la maray 2024ta wax laga sugaay ma ahan ee arinkaas aad ugu xunnahay markuu ugu horeeyay soo cambaareeyna qofka muwaadinka xaq ah sida dastuurka ku qoran qodobkiisa 30-aad wuxuu xaq u leeyahay inaan la sabirin iyadoo aan cadeyn lagu haynin almutahimu bari'u bari'un hatta tuthbitu idanatahu bidalil sharciyin ayuu leeyahay fiqiga oo ah qofka tuhunsanaha ah ama la eedeenayo laguma eedeyn karo ilaa wax sax ah oo cadeyn ah ama maxkamad ay xukumiso iyadoo aan waaran loo jirin derbigaas oo aan markii horeba ka digeynay oo aan diidaneyn in qofka lagu sabiro xirfadiisa la inkiro lagu tilmaamo qof anshax darro ku dhaqmay wax sax ah oo saxaafadda ama meediyaha u qalma ma ahan dawladda Soomaaliya dhowr mar aan halkan kala hadalnay sida ay ula dhaqmayso saxaafadda waxna qabata ma ahan xariga loo geystay walaalkeen Cali Nuur Salaad oo ah nin ugu weyn oo walaalkeen ah runtiina si qalad ah maareeyay loo sawiray xalay loo xiray loo ihaanaystay looguna xadgudbay waxaan mar kale aan sidii saaxiibaday ay sheegeen ba aan mar kale ka codsanaya madaxweynaha dalka isaga ugu sarreeyay waddanka in walaalkeen oo maareeyay runtii hoos loo soo fiiriyo oo ma taqaana ishag cadaalad u helo madaxweynuhu waddankan adaa mas'uul ka ah mas'uuliyadana markasta waa mid maareeyay taariikhda kugu galeysa oo lagu xusi doono runtiina waa uun markasta oo saxaafadda la dhibaateeyo waa markasta oo sawir qaldan dowladda waddankaasi maarta ka sii baxaysa marka waxaan leeyahay mar kale waxaan cambaareynaynaa xarigaas lagu xadgudbay walaalkeen waxaana cadaaladda ka sugaynaa in si dhaqso ah loo geeyo loona sii daayo wariye Cali Nuur Salaad Xasan oo sida saaxiibadiiga horeeyay ay sheegeen aan aad u dhaliilayno una cambaareynayno qaabkii loola dhaqmay qabashadiisii iyadoo aan waaran maxkamadeed ama amar maxkamadeed loo haysan loo qabtay sida qawaaniinta dawladdu ay hore noogu sheegtay ee u qoran ee ay isku maamulaan dalkana ku maamulaan ku qoran ee aan loo raacin oo la qabtay asagoo weliba ku tala gelin oo la kaxeeyay oo asagoo hal fanaanad leh sawir looga qaaday meel aan mas'uuliyad ahaan iyo caqli ahaan midna aan ku habboonayn asagoo wax dambiya oo lagu cadeeyay uusan jirin oo shaqo lagu toosisa lagu quruxsaday taas waa cambaareynaynaa waxaan leenahay marka malihin maxaa loo xiray oo qofku waa la tuumi karaa eed waa geli karaa dambi waa geli karaa laakiin qaabka loo maray ayaa qaab aad u khaldan ah waxaan codsanaynaa marka in ninkaasi wariyo ahaa wariyenimadiisu laguma xusin maaragtay qoraalka xalay ay soo dhigeen booliisku laguma xusin inuu yahay milkiile iyo maamule mid ka mid a telefishinada magaalada Muqdisho taas laftirkeeda ayaa maaragtay dhaawac ah waxaan codsanaynaa marka haddii la yidhaah in cadaalad uu helo oo sida ugu dhaqsiyaha badan loo horgeeyo maxkamad maxkamadda shaqada ku leh cadaaladna uu helo taas waa codsanaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda mudan Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo horena waa arrimahaasoo kale rag annaga nagamidna toosay maaragtay ugala hadleen warbaahintana waa u marinay caqabadaha sidaasa ee wariyaasha iyo warbaahinta ku soo kordhay oo muddooyinkan dambe aad moodo inay yihiin howlo is-xambaarsan waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu si toosa u soo farageliyo sababtoo taa meelo asaga ka sokeeya ayaan aaminsanahay in annaga dhagaxyo ay nooga soo dhacdhacayaan dhagaxyo cadaalad darro inay uga soo dhacdhacayaan warbaahinta
warbaahin la dhibaateeyo magac lagu ma yeesho mansabna lagu ma gaaro dhibaato waxa waye waa u dhibaato meel ka timaadaba waxaan codsanaynaa marka anagoo wax waliba aan sida yihiin jecel inaan maaragtay u ixtiraamno dadka mas'uuliyadda haya ee ama garsoorka iyo cadaaladda ah ama amniga ah inay arintan cadaaladda ka wajahaan hadii ilaahay yira hab dhaqanka loo dhaqmay ama loo isticmaalay in qof mas'uul loo isticmaalo waa waxaan ka xunahay waan cabaareynaynaa waxa loola dhaqmay qolada amniga uu la dhaqantay ciyaalkii TikTok leeyda camal in yani derbi lagu sawiro qof aan u diyaarsaneyn inuu yani sawir looga qaado derbi aan shax ku fiicneyn sidaa darteed waxaan cabaareynaynaa hadaan baxda saxaafadda xarig loo geystay walaalkeen waxaan leenahay mas'uuliyiinta dalka ugu sareeyso si degdeg ah lagu helo wiilkaas ha loo sii daayo xorriyadiisa u helo cadaaladana waxa waay muhiim waay qofaha cadaalad waddanka deysan ka jirin wax shaqayn kara uma la runtii waxaan rajaynaynaa in cadaaladda uu heli doono saacadaha soo socda waxaan rajaynaynaa in 24 saac gudahood lagu soo dayn doono haddaan soo dayno kolay baaxda saxaafadda waxay qaadan doontaa go'aano adag waana mahadsantiin bushra cali nadiir cba magaalada muqdisho